dawladoodu ay qaadeen adduunyada oo dhammi ummadaha waa ay u furan tahay inay riyoodaan waxaase ay kala ka maarmaynin inay riyooyinkaas ay xaqiijiyaan waxaan rabnaa sida hadda wasiirka maaliyadda uu ku soo gabagabay hadalkiisa oo ahayd meesha maanta aan taagannahay meel aan sii joogi karno ma aha sidaas daraaddeed inaan hore u dhaqaaqno ayaan u baahannahay hiigsiga maanta lasoo bandhigay ee 2006 qarnilahana waxay tahay riyadii oo in aan rabno inaan ka dhabayno ummadda soomaaliyeed jamhuuriyadda saddexaad markii la aasaasay 2020 magaalada cartay dalka jabuuti ilaa iyo maanta horumar ayaa la sameynayay maamul kasta hoggaan kasta cid kasta oo joogtahay dalka wuxun bay ku sii daraysay horaad loo socday welina horu socodkan ku jirnaa bas waxoogaa yar waa isdhaliilsannahay waxaan leenahay 23 sano meeshii lagu gaari karay lama gaarin baabisiraan meeshaasi aan tuumsanaa inuu nugu jiro waxaan rabnaa marka inaan mar kale aan issii energy tamar intaan isgelino aan dhaqaaqno waa kow inaan dhaqaaqnoon orodno keliya ma aha ee waxa ka muhiimsan waxay tahay dhinaca iyo jihada u dhaqaaqaynaahayna inay noocaddahay haddii aan u soconno jiha aad iyo aad u fog 1 kilomitir laakiin aan jihadii saxda eedoo ay naga jirtay meesha aan rabnaa aan u soconno waan gaarinaa waqti kasta aan gaarno laakiin haddii aan u soconno meel 10 kilomitir noo jirto laakiin dhinacay noo jirto maana dhinac kale aan u dhaqaaqno weligeen gaari mayno maanta soomaaliya waxay joogtaa inay dib inta isu soo qaabayso ay dhinacii laga jira ay fahamto oo ay rabto inay aado walaalayaal dadka soomaalida ah gaar ahaan aniga oo madaxweyne waxaan aaminsanahay qof kasta oo bini aadan ah oosan ku neefla oo dunida ku nool wuxuu u sameeyey waa samayn karaa weliba waxaasi markay tala yihiin science and technology waa arrimo kale oo waqti dheer iyo marxaladaba marba waxaa samayn kartu laakiin inaad tashato oo dhinaceen laga jiraa aad tiraa oo dhinacaasaan u dhaqaaqayaa aad tiraa oo waqtigaasaan dhaqaaqayaa aad tiraa oo waqtigaasaan meesha gaarayaa aad tiraa tala aad adiga leedahay waay dadka soomaaliyeed waxaan rabaa kale inaan u sheego maanta oon halkan ka xuso 30 iyo 2 sano ee aan duruufaha adag aan ku soo jiray beesha caalamku wayna garab taagnayd wixii aan u baahnayn oo markaa lagama maarmaanka ahaana waa naloo sameeyey inaan meeshaan soo gaarno maanta aan joogno oo aan leenahay soomaalidu waxay ku maamaadaa shimbiri markay baalkeeda hubsatay biibta ee aan isleenahay hadda baalkeena hubsan waa biibi karna aan leenahayna aad iyo aad kaalmo caalami aan ku soo gaarno waxaan rabaa inaan anoo ku hadlayo magaca ummadda soomaaliyeed u mahad celiyo guud ahaan beesha caalamka kuwa noo dhow oo daris nala ah kuwa nala wadaaga muxuun ku waraa wax badan kuwa naga fog intaba si aan kala har lahayn ayay naloo garab istaagay soomaaliyana way xusi doontaa weligeed taariikhdeeda ayayna ka mid tahay kaalmada caalamigan ah ilaa maantana weli nala daba taagan yahay sida halkan laga dhawaajiyey suuqa bariga afrika inaan ku biirnaahi waxay ahayday yacni rabitaanna la rabo eh yacni wax annagu go'aankeeda intaan gaarno waaye waa idinku soo biirnay aan dhihi karna ma ahayn sidoo kale 31 sano kadib in maanta ididiili in rajo fiican aan ka qabno weli lama gaarin in cunuqabateyntii hubka dalka laga qaadaahi waa wax kale oo ay dunida iyo beesha caalamku ay nala qabteen in 10 sano nala soo daadiiyo in ka badan oo arrimaheena dhaqaalaha ee isbedelada aan u baahannahay qawaaniinta inaan samaysanno aan u baahannahay institutionska ama hay-adaha inaan dhisanno aan u baahannahay nala kala soo arrimiyo nala kala taliyo nalagu saacido sidii aan u samaysan lahayd ee markii aan samaysanayna kadibna la ilaahaye maanta marka waa waqtigii diinta laidinka cafilahaad joogtaan oo aad la macaamili lahaydeen adduunka waxaan rajaynaynaa dadaaladaasi dadka soomaaliyeed qayb weyn ay ku lahaayeen laakiin haddana waxaan ka mahadcelinaynaa
إن أي بش عالمك أي أرمها صوتاً أي نوغرب استاكتي ما أنتنا ماشاس أنكون هالوني ناهي نلسو غارسيهي وقت بدن إي حوق بدن إي حوالة بدن إي عقل بدن نلقدي إنتي كتر سنة دولة الصوماليات أما ما أنت دولة الجوكت حكومة الجوكت هذا أما حكومة دي كسو هرئيو بدن مدودة سوسعلي أي ونا مالو والبطلاب كسي دريهي دادالك إي وناقة أن سميني مالو والبطلاب كسي دريهي كالسوني عالم كونو قبو أيقونا سيدو كلا آدي آد أي أماتيهي ما أنت الدنيا دا وحن أشيقنا ماشا عن أسعنا إيا سيدة أن أقارينا ماشاس إيا وقت غان رمينا كقارنا دادك الصوماليات وحاسارن واجب إن أي حقيقيان أرين تاس أو أي كتابيان أرين قفليها ماها أرين حكومة غارة أي لا ده هاي حل غارة جوكتي ماها ومد الصوماليات أي أرين تاس المسؤولية كسارن تاي كوة مانتا تلادة جوغة إيا كوة بري إما دونا إيا كوة كسي دبين دونا صدن إيا تدبصر وهذا كدي بقى مركا لقارو داد بدن أو مانتا تلادة كجرا هاي كمجران كوة بدن أو انتلادة كجرين ويسو قري دونا سيداز دراد برنامج كان واهي ملا قرن وبرنامج محاكورا هيكسي قرن أه أو أمد الصومالي دادن إني أستاكتا إيربتو وحان لنا إلهي هم يساعدو كوي كتبين الله مقدمو Distinguished guests, ladies and gentlemen, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. I welcome to the launch of the Centennial Vision of 2060 development process. Our long-term national transformation blueprint is envisioning where we are going and where we are coming from. And that shows the Vision 2060. This moment is a historic, as it comes only a few days after joining the East Africa community, as it is eighth partner state in that big community. I am honored to stand before you today as we embark on this transformative journey together. I'm confident that this journey will unshackle our country from its old enemies of poverty, instability, and division to usher in a new path to build prosperous future for our people, which they deserve and they have been denied by the circumstances for a long period. As an educator and as someone who never left his beloved country, having lived through both peace and civil war, I have always wondered what kind of Somalia we wanted to become by the centenary of our independence in 2060. This was a long dream that I always have been thinking, and it was a challenge to me as well as to many other intellectual Somalis. How can we change the fate and the fortunes of our future generations? What transformative strategy do we need to construct a peaceful, united, prosperous, inclusive society with a competitive economy in the region, in the continent, and at the global level? In my interactions with the people from all walks of life, I have realized that the above questions are also on the minds of all our citizens, wherever they are and whatever age they are. This leads us to where we are here today. We are gathered here to find solutions and remedies for these lingering questions jointly. Everyone in this venue and beyond is considered as an architect and a stakeholder of this process that's being launched today for our common future. The thought of a long-term transformative vision has been with me for a long time. But
My annual address to the nation on January 1st this year marked the official birth of the Centennial Vision. It was a thinking that has taken some time and that has went even through privately long debates and many debates on this issue. I instructed the National Economic Council to lead the development of the Centennial Vision, to work closely with all stakeholders, including the ministries, departments, and agencies of the federal government of Somalia, the federal member states, civil society organizations, private sector associations, our international partners, and all segments of our society. This vision is, in terms of economy, is based on the future of Somalia as a nation, as a country. It's economy driven by the private. The private is the anchor of our economic development for the future to come. And it was for the private, of course, that we have been struggling with our international partners, mainly the IMF and the World Bank, to have an access to international financing institutions. Those financing institutions, we want our private people, our private industry, to link with them. Not the, only the government of Somalia will link, but it is the private that's going to have an open access, an easy access to the international financing institutions, so that this economy, all the international economies that are relevant today, was mainly private driven. And Somalia is not an exceptional. We're just following the footprints of our friends and partners in the world. The vision has received endorsement from the political tier of the National Economic Council, the National Consultative Council, and finally, the Cabinet of the Federal Republic of Somalia. The Prime Minister appointed technical task force from 21 ministries and the Central Bank to support the National Economic Council in this process. The vision is a whole government initiative.